السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وايد السلام يا حبابي في الله. ملك أستاذ دردك تشوكتان وولا شين أمال الشيخ. هل كان دقا داوريسان أما دقا سعوتان وشانل كأمال كوكين سودوادا قعمة فران إيو قلبي فران بكو سودوادا وولا شين أمال الشيخ وآد إذن السلام يسو بإذن الله تعالى. أحبابي halkan waxaan uga ducaynayaa gabdhaha xamilooyinka ah ilaahay ha u fududeeyo in badan ayaa duco soo codsata ilaahay waxaan uga baryay inta xamilooyinka inuu ilaahay ka dhigo afardood oo nabada inta inoo umushayna inuu ilaahay siiyo waqti caafimaad leh ay ku noolaadaan ayada iyo beebiga hooyooyinka dhammaan inta inoo umushay bismillaah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cafwan xoogaha sanqada xiran gadaashiin hargab arlagi oo dhan waxaa qabsaday hargab ilaahay naga najeeyo cudurada xun oo socdana ilaahay naga badbaadiyo dhammaan axbaabi fillaah maanta waxaan rabaa mowduuc muhiim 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 jidan inaan ka hadlo insha allahu tacaala mowduucaasoo ah ilmaha markay mareegta isku duubto waxaan u malaynayaa mareeg inaad taqaaniin ilmaha markuu caloosha ku jiro waxaa jirto siiba bilooyinka dhexe bisha lixaad ama toddobaad sideedaad sagaalaad ilmaha waxaa isku duubta maxaa la yiraahdo mareeg yacni maxay keeni kartaa oo dhibaato ah hooyada qalliin may ka badbaadi kartaa caadi bay u dhali kartaa ilmaha miyay dishaa wax dhibaato kale miyay keentaa qaabkee lagu kartaa waxaasaan rabaa maanta inaan falaqayno insha allahu tacaala hadday tahay marka ugu horeysa channelkeena subscribe gabdhaha walaalaha la sii wadaag hadaaba noo soo booqatay waa free like-ta iyo subscribe-ka insha allahu tacaala sheertana sii gaarsiiya biidhni illahi tacaala anagana waxay noo tahay dhiirigelin axbaabi fillaah bahasha loo yaqaano mareegta axbaabi bahashan mareegta loo yaqaano boqolkiiba labaatan mise boqolkiiba soddon haddaan qiyaaso ayaa ilmaha lagu arkaa markay caloosha ku jiraan mostlin waxay ku bilaabataa saa idiin soo sheegaba inta badan bisha lixaad toddobaad sideedaad sagaalaad ilmaha markay saa isugu duubto inta uu yar yahay aada looma garto laakiin ilmaha marka allaala markuu soo gaaro bisha sideedaad iyo sagaalaad hooyooyinka qaar way dareemaan waxay dareemayaan in ilmaha mar walba uu dambe inuu hoos u soo dego wax inuu korsaa ugu jiidayo kale ayay dareemaysaa hooyada qaabkee marka loola tacaali karaa qaabkee looga furdaamin karaa yacni dhakhaatiirta mar allaala markay arkaan inta badan waxaa lagu gartaa ultrasound in lagu saaro ultrasoundkaas marka lagu saaro wuxuu sheegayaa ilmaha inay ku duuban tahay mareegta laakiin way kala daran tahay mid waxaa jirta ilmaha aada ay ugu duuban tahay dhuuntiisa o dhan ilaa halkaasoo dhan ay uga duuban tahay iyo mid waxaa jirto sahlan oo la isleeyahay marka ilmahan ay gaaraan 9 months waxaa laga yaabaa in ay ka furfurato oo ilmihii caadi u dhasho ee ilmaha wax riski aynan gelinin waayo bahashan ilmaha hadday aada isugu marto ilmaha way dishaa waa adigoo halkaa xarig lagaa geliyo kale qofku waxaa weeyaan way ceejinaysaa kadib mar allaala markuu ilmaha dhaqaaqo ama uu dabcinu hoos usoo dhaadhaco ayada korbaysa ugu celinaysaa oo korbay u jiidaysaa laakiin 99% waxaa lagu kartaa kombyuuterka kombyuuterka marka lagu saaro dhakhtarkuu kuu sheegayaa wuxuu ku leeyahay ilmaha waxaa ku duuban bahashaas laakiin waan fiirinaynaa bal inay ka furfurato ayaa suurgala haddana wuxuu kuu balabinayaa ballan kale wuu fiirinayaa in ay isku sii wareejisay iyo in ilmaha ay tight u hayso iyo xoog u hayso iyo in kale mostly bish sagaalaad marka la gaaro ayay go-aanka gaaraan hadday ilmaha markaa ay riski gelinaynin laakiin hadday u arkaan inay ilmaha riski gelinayso waa laga yaabaa inay ku seexiyaan oy yacni ilmaha ay ogaadaan marba xaaladiisa meeshay marayso taas waa midda dhakhtarka ah qalliin bay keentaa mararka qaar qalliin way keentaa mararka qaarna qalliin ma keento anigu waxaan arkay gabadh cunugii toddobaad caloosha ku wado oo dhakhtarku ku yiri ilmahaaga mareeg ayaa ku duuban kule inaan ila fahmi doontahan umalaynaa bahashaan ka hadlaayo kadib oo ku yiri dhakhtarku waa lagu qalayaa
guriga ku foolatay bana wareegsado, laakiin qadarta rabbi ayaa iska socotay. Guriga ayay ku foolatay, ay ku fool dhamaysatay. Dhakhtarkii markay tagtay, intii qalabkii wixii loo diyaarinayay, ilmihii bahasha iyadoo ku duuban uu la soo baxay. Alxamdulilaah, babygan wuu fiicanaa, waxuunba qabin, aminkay ka furfureen, xoogaha meeshan astaama ayay uga yar sumsay dhuunta ah, laakiin wuu fiican yahay cunugii. Mararka qaarna khatar ayay keentaa markii foosha lagu jiro kale, ilmaha waa aragtaan. Markii foosha lagu jiro waxay leeyihiin yacni daraja bidaraja, makaanka hal buu furmi, labuu furmi, saddexuu furmi, afaruu furmi. Markuu furmo ilmihii hoos ayuu isu soo celinayaa oo hoos ayuu isu soo riixayaa. Mar walbuu ilmihii isku soo buushgareynaya hoos, iyadana kor markay u qabato, hooyadu waxay dareemaysaa wax yaroo jag in la siinayo camal oo kor loo jeedaayo. Waa qofka aanu kombyuutarka aanu isa saarin, oo laakiin markuu saasoo kale isaga shakiyo ay u wanaagsan tahay in uu kombyuutar la saaro. Hadduu marxalad fool ku jiro marka kombyuutarkaas in yacni la saaro, hadday hooyada iska shakido kale, aaday muhiim u tahay. Hadda wadamada qurbada hadda naga joogno ama qurbaha, waxaa la sameeyaa hooyada 5 months markay gaarto ama cillad hore ay soo lahayd, waxaa la sameeyaa ilmaha kombyuutar ayaa la saaraa. Kombyuutarkaasoo ka duwan ultrasoundka caadiga, kana qaalisan. Markii yacni xitaa haddaa private ka tagaysa, uu ka qaalisan yahay. Maxaa lagu ogaanaya kombyuutarkaas? Waxaa lagu ogaanaya ilmaha hadduu keliyaha ka jiran yahay, hadduu wadnaha hadduu leelo, haddii allahu mustacaan hadday mandhicirada wax qabaan, hadday kaadi heesta wax qabto. Axbaabi fillaah, waayadan waxaa aada u soo badanaya idinka xitaa laga yaaba inaad maqashaan ama aragtaan cunug wadnaha duleela. Cunug bal masar waxaa laga sheegay xitaa 2 kelimood aana qabin, muddo yar nolaa dhintay. Ilmo kaadi heesta banaanka taalo. Wadnaha duleelkiisan axbaabi waa kasoo hadli doonaa maalin insha allahu tacaala. Way kala tahay mid khatara, mid aan khatar ahayn. Marka waxyaalahaas aada u soo farabateen, ilmaha inuu yacni gudaha ku jiro, inuu banaanka joogo. Marka kan inaa isku barisida ma fiicno, afan inaa isku barisida ma wanaagsano. In aa laakiin isu soo saarto laba waqtiba aada muhiim u tahay. Labadaa waqti oo ah weli 3 waqti aan dhaho, kow marka uurka qaadid, uurka markaa qaadid, waxay axbaabi fillaah ay muhiim aada u tahay in ilmaha uu ku jiro makaanka ay irkaa, ta dhexe ilmaha organkiisoo dhan. Midda dambe, sida hadda bareegta aan ka soo hadlayo kale, iyo waxyaalo fara badan, in cunuga madaxiisa hoos jiro, inay biyo ku filan u haysto, waxyaalahaas oo dhan ayuu marka dhakhtarka arkaya. Iyo cunuga in aa u dhali kartid si normal ah, uu musasho fiican joogo, miisaankiisa uu wanaagsan yahay. Xabaabi aad ogaraala noqda, sagha aada ii xiran. Marka waxaan jeclaystay barnaamijkii aan idiin soo gudbinayay inaan yacni unaga kala go-in gabdho badan igu dhex amaanay, gabdho xitaa oo waxaa jira su-aalo iyo jawaabo ayaga dhexdooda iswarsado, way kala faa'iidayaan. Markaa soo geliyo markaa videoga soo geliyo kale, ayaga dhexdooda kala faa'iidaysanayo. Marka inaan kheyrka aan hor nooga sii wada aada u jeclahay. Marka bahashaas ilmaha weydishaa, ka taxadar. Hooyooyin badana waxaa jira markii la dhaha qalliin, nafta ay qabanayso ma fahanti. Horaan waa idinkugu sheegay wax allaan, wuxuu allah qadaro ma la dabamari karo. Hadduu ilaahay kugu talagalay inay caadi u dhashid, waa u dhalaysaa. Ma la diliigaa oo yacni ilmaha ma laga furfuraa bahashaas? Dadka qaar waa la gacan mariyaa ay dhahaan, laakiin gacan mariska dhibaatooyin badan ayaa ka iman karo. Hadduu dhakhtar yacni yaqaano oo khibradiisa leh, oo ilmaha la soconaya dhaqaaqiisii, wadagaraaciisii, wax walba la soconaya, hadduu ahaan annaga yacni hooyooyinkeen ama dadkii hore, ilmaha markay isku duubto bahashaasoo kale waa la gacan marin jiray, oo halkaasoo kale ilmaha laga gacan marin jiray. Yacni waxay dhahayaan waxaan ka furfuraynaa wixii dhuunta uga duubnaa, walcilmu cinda allah. Laakiin dhakhaatiirta hadda waxay ku taliyaan gacan mariska, xitaa qofka gacan marinayo inuu qof khibrad u leh uu yahay. Waayo meeshaas axbaabi fillaah, raximkii oo jilicsan, ilmihii madaxiisa hoose, biyihii, dhiigii, wixii ilmaha ku noolaa oo dhan ayaa ku jiro. Marka waxay u baahan tahay taxadar, ay u baahan tahay. Waayo mararka qaar gacan maris markii aada qofka looga badiyo kale, iibida way googo'daa. Ma fahanteen? Iibida way googo'aysaa. Iibida hadday googo'do, dhibaato badan ayay leedahay, way fakan kartaa. Marka hooyada hadduu ilaahay yacni ugu talagalay inay caadi u dhasho, bahashaa hadday aada ugu duubneen, ilmaha caadi ay ugu dhalaysaa. Maasha allah, sida hooyada caadiga u dhasho ayay u foolanaysaa,
ساسي أمر إسا حد إلا ما هاد السوق الضوبطة ونختلف كلها قلينا تاينا وحا إذا كنا ترينا يا إيدي دي مروا البابا نسيشن كا أما قوانك ونختر كا جارو حدونا ندقدقين إنا قادت آد إما ناكسن تواهو كا عفسانا يا ريسكي وكا عفسانا يا إن قصتو أسمو وسن أغين يعني وحا صوص عدا ما غير وسن أغين لكن وحكو قياسي وعلمي وحكو فيرني وقلب قلب كا مرة قارنا هم وشيغا مرة قارنا خلط وشيغا marka shalaytidana ma wanaagsano qofka masuulka inuu shalaayo ma wanaagsano inta aan naftaada iyo nafta cunugaba aan riski gelin lahayd waxa fiican inoo dhakhtarkana aad qaadatid taladiisa adigana aad istikhaareysatid xitaa markii aad wax walba sameynaysid marka lagu dhahay ilmaha mareeg ayaa isku duubtay inaad qaracmin inaad u qaadato hooyada markuu ilmaha caloosha galo ayi marxalad inay ku iman karto أي مرحلة هو يمان كرت أذو نيكر قبل نيكر هو قد عكرة أذو سكر قبل سكر هو قد عكرتا وحيالا بدنا يا هو قد عكرة نيجا قالوا برشرة نقول كرتا بركة قف حان قطا الله كحرا نختار كذا وحي وشي غي قادته بركة أنت سأيدي كجتنا إن شاء الله سؤال هاس أي أن يسوي ويدي أي أما عليك الصلاة هذا العشاء المها اسكت ضبطه المها بقول كي بس عشان iyo sidii ama boqolkiiba adiga ee 90 ilmaha badisho haduu dhaqtarka uu kula socdo laakiin hada dhaqtar la socor ilmaha inay disha laga yaaba inta fowlatid ay isku duubto ilmaha ay gadaal u jiido ay ceejiso ilmaha markay ceejisana uu halka ku dhufdo ma fahantay marka wax yaacni laga badbaadin karo adiga riska ha isu gelin adoo ka cabsanay waxyaalo fara badan ilaa hadaas tala saaratid wax kasta oo dhib kugu ah yusri ayuu kuu noqonayaa wax walbo culays kugu ahna fudud ayuu kuu noqonayaa waa ilaahay wuxuu yiri inna maca alcusri yusra hooyadan sagaalka brood caloosha marka haddaa allah gacmaha kor ugu taagtid ilaahay kuma khasaarinayo kuma rahoojinayo biidhnillaahi tacaala haddii ay jirto fikrad aniga hadda fikraddan haya ka wanaagsan oo kugu dhacday oo talooyna aniga qof waxaan ahay bini aadan adigana bini aadan ayaa tahay wixii ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo talooyinkaaga muhiimka hoos waa inoogu soo qori kartaa waana kaa faa'iidaysan karnaa wixii khalad iyo talo iyo tusaale halkaasaa nambarka idinkuugu soo qoraya waa igala soo xiriiraysaan wixii su-aalo aa qabtaan oo halkan aa kala xishootaan waa isoo sheegaysaan gabdhaha kale si uga faa'iidaystaanna waan isuu gudbinayaa akhbaarootkooda ilmo badan ayaa noo dhashay wiilal iyo gabdho isugu jiro maasha allah tabaaraka raxmaan gabar baa jirto wax yar aa idinkaga taabanaya insha allahu tacaala oo dadka nagu xirnaa ah waxay tiri amaaley waxa aad ii caawisay tiri aad ii aad ii caawisay tiri hadda koorna waa idii soo sheegay biyihii kululaa oo dhex fadhiistay mar allaala foosha markay iqabatay tiri waataan kasoo sheekeeyey qaabka loo foosho biyaha kulul iyo caanaha kulul iyo shaaha kulul waxa kulul in la isticmaalo waxay tiri waagu hore mar alla markay fooshii qabato waxba ma cuni jirin hadda waxaan isticmaalay tiri saad ii sheegtay taladii nabar markaan dareemayba waa iskadaa buuxsaday biyo waan dhex fariistay 5 daqiiq cabal aa ku jiray sidii zaytuunan iska mari carwaashi ilaa dhabarka nabarka marka allaala markaa biyi kulalaa dhex fariistay ayuu wuxuu ii qabtay tiri si qeyru caadi ah riximkii ama makaankii wuxuu usoo furfuray tiri si yar oo sahal ah waxay tiri markaa joogashay 5 daqiiqo kale 2 ay furmaysay 3 daqiiqo 4 camal ay furmaysay adi muddo waxay tiri isku celcelin 3 saac camal ilaahay waxay tiri foosha wuu ii sakhiray mar walba ilaahay aan tala saaranno talooyinka yacni qaybtooda u wanaagsanna ilaahay waxaan ka baryay inuu iwaafajiyna idiin soo gudbiyo dar ilaahay waxaan idinkugu soo gudbinayaa insha allahu tacaala aan isu soo duceyno xanuun fara ba-an ayaa jiro xanuun daran ayaa jiro xanuun waxaa jiro khatar ah inuu ilaahay uu inaga badbaadiyo ana isoo deegaya xoogaa hargab ayaa ahayo baryahan uu idinka maqnaa hargabkaas uma la maqnaa insha allah aada idin salaamaya meel kastaa dalka iyo dibaddaba meeshaa joogtaan waxaa idin leeyahay adduunyaa fi nicma waalaakhiratu fi janna ilmahaa noo dhashin ilaahay nooga dhigo kuwa saalixiina salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuh.